هرت موقالكو وفرحت بس أنا حسوسيو موقال كان فرحت ده أنا صوده آد أدوين دونتان موقال يا بدروها دتك إسهري أنا اللي أقولي يا دورة جري لو داجي هاي مركان هاي يو جبيد أو دلالك يا هواي إسافكسين لو راس أسكري درسين جبيد يوالسودي أنا كم أوين هيا مركي أنا يما دي اللي لهذا جبيد وحمرة ودير قريشك الأد سان واي أنا يوم عمل جبيد لشي أنا وأصدقال خيار إماد واكو قلت انتهاي لك اسكدا وهان نيوي قبر سجال جيرة ايا آبهان لغا سوحدي مقدوشا لكياني دادا لغا إبسدي وسجال جير ألا مغالا محي بلايا بدن كجرتا baadiyaha shabeelada hoose ayaa gabadhan laga keenay qaabka gabadhan loo keenay ama aabaha looga soo xaday ama ujeedka gabadhan laga lahaa aabaha ayaa noo qeexi doono balse markaa waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo birto subscribe tiraado gambaleelka furato muuqaalka share gareyso meelo badan aad gaarsiiso facebook page kana follow iyo like aan u dhaadaan saaxiibada social media nagala socdo waxaan ka codsanayaa inaad follow gareeyaan why muqaalada aan soo gelino waxaan dareemaynaa in aad ku qaraxsantiin si dad badan idin kara ay muqaalku u gaaraan meel fogna geeyay waan jeclahay waxaan rabaa in aan bar matiba muqdisho mall ah in aan ku galo toobax kaliyantii aniga waa imaan marka sabaasha adigna waxaad ku jeclaysatay adigu nadaafadda iyo goob wanaag aad ku doortay muqdisho mall apartments madalku wanaagsan qancinta macaamiisha dhawaan waxaan la wadaagay muqaal gabar Soomaaliyeed oo 9 sano jir ah oo baadiyaha gobolka shabeelada hoose laga keenay gabadhan waxaa magaalada muqdisho keenay naag dalaal ah kadibna cid ayay ka iibisay markii ay iibisay gabadha aabeed wuxuu sharaxaad ka bixiyay halkaan uu ugu yimid isagoo iska murugsan xoolaley ah xoolo ka soo kacay ciyaar kale ka dayacan yihiin ilmeeni halkaan ugu yimid halkaan waxa uu keenay gabar aan dhalay oo 9 jir ah iyo id oo naag aragtay oo dalaal ayaa iga soo wadeen magaalada ay keeneen qof oo markaan shaqaale ayaa ii diibeen markaan meeshaas ku dhuntay gabartii hadda markaan maanta asniintii daraad asniintan asniin sideed 3914 beriya iga magantahay gabadhaada oo 9 jir ah oo walaweyn ku sugan waan kala aqoon magaaladan sababta loo soo wada maxay ahayd gabadh wax sababta loo soo wada shaqal soo wada gurishaq waan 9 jir haa magaceeda dhamaystirni shaq luuli maxamed nur ali luul maxamed nur ali oo 9 jir ah haa oo walaweyn joogto oo walaweyn baadiid weey baadiidu joogto haa in laga keeno gobol ee gobolka Baadir la keeno adiga aabahaan si ku ogolaatay aniga ma joogno aniga loo leeyahay duura jire loo daajiyay markaan hooyad iyo gabadh oo dalaalka iyo hooyo isafkaseen labadaas askari ay darsadeen gabadhii waa la soo dhiibay aniga kuma ogeyn haya markii aniga yimaadiya leeyahay gabadh waa xamara u dir gurisha gal aad san way aniga maamul gabad dhashi aniga waa isdegal akhyaara imaad waa ko qaldantahay laak iska dhaaw waan neeway intaas kadib markaa gabadhii markii magaalada la keenay ee sida uu sheegay haaskiisa ay isugu xumaadeen oo gabar kale too dalaal halkaan ay keentay gabadhu waa la shaqaaleysiiyay 9 jir waa xitaa uma muuqato 9 jir muqaalkeeda waa la shaqaaleysiiyay gabadhii waxaa la socota maalintii gabadhii keentay oo dalaalka ahayd ma dhici karto sida kulumi kartaa waxaan dareemaa hadda xitaa aabihii gabadhii gacantuu ka qabtay wuu helay laakiin inay la joogtay inay magaalada joogto magaalada uga tagay ma aqaan aabaha la xiriiray wuxuu ii sheegay gabadhii waa helo yiri waa la mahadsan tahay dadkan iga gaarsii baadiyan jiraa taleefankan tana fiican male marka waa kaasaa garbaaga la hadalo gabadhaan dhacdada ku dhacday ayaa ku badan ii sheegaa marka dhibaatada kale ku dhacday markii magaalada la keenay
magaalada dhexdeeda shaqo lagama siin. Dar es Salaam cid joogto ayaa loo geeyey oo lacag laga qaatay oo la dalaalay, kadibna waxaa la yidhi bil kasto hooyadeed waxa u tuuri kartiin u tuura. Waa saas, maadaama la shaqo baraayo. Gabadhu markay yartahay oo aysan kala aqoonin waxaan xaqa ugu leeyahay iyo waxaan xaq uguma leeyahay in cid loo shaqaaleeyo, dhibkay leedahay waa ogtihiin. Waxaa hore laygu sheegay gabdho yaryar oo inta lagu shaqeeyo maanta la guri ka shaqeeya la yidhi bax hebla soo caawi oo cido kale dharka lagu soo dhaqo, oo qaarkood xanuunka feeraha uu ku dhacay, oo qaarkood inta xamili waayey ilaa hadda lala yahay. Gabadhan calaa kulli xaal waa soo lugaysay, Dar es Salaam ka soo lugaysay, Cabdilcasiisaa laa qabtay iyadoo badigii la rabtaa la qabtay. Halkaasaa dadka qabteen lambaray wacdo ma taqaano, moobeel weligeed looma diibin, xamar meeshay ka joogtay meel kale kalama taqaano, waa iska reer gobol. Gabadhii baafinta markaa u sameynay, aabihii ciddii lasoo wacay, ciddii la wareejiyey. Aabahaas xanuunka uu maray waxaa mari doono aabayaal fara badan oo gabdhahoodii gobollada, waxaa ugu badan labada Shabeelle, gabdhaha laga keeno, xamaraa la keenaa, cidaa loo dhiibaa gabadhii. Ciday la joogtaa, qaarkood kufsiga la kulmaan, qaarkood jigdilay la kulmaan, qaarkood waa la handadaa, dhibaatooyin badan gabdhahaas qabsado. Lama daba raaco, qof wax ku og male. Marka gabadhan aabaha waa u sheegay, waxaan ku iri kama qarin, xaaskaaga qalad way kaa geli kartaa, laakiin gabadhaas gabadhii soo waday ee Shabeelaha hoose ka soo waday ee xamar keentay adigoo fasax adi lagaa qaadan ee cid ka iibisay dalaashay, waxaa xaq u leedahay inaad dacweyso oo sharci aa la fuusho. Sababtu waxaan dareemi karaa problem ka dhalan karo. Ilaahay amarkii farxadda maanta waxay tahay gabadhii in la helay, islamarkaana aabihii gabadhii oo gacanta iskaasi ay soo waceen. Aabahaas marka waxaa rabaa hal fariin oo muhiima in hawada u marsiiyo. Gabadhaada shalay dayac ay kusoo tagtay, ogaal la'aan ay kusoo tagtay, laakiin maanta ogaal la'aan dambe kaagama soo tegi karto. Mar dambena gabadhaadii oo cid laga iibiyey ma kuu baafin doono, mana la hubo haddaan kuu baafin xataa in la heli doono. Gabadhaada hayso ayadoo aan qaangaar ahayn, magaaladan ha u soo dirin. Muqdisho gabdho fara badan oo gobollo ka yimid oo ilbax isku maleeyey oo qaangaara ha ku lumay. Waa magaalo weyn waay, gabadh gobol ka timaado ma xamili karto dhaqanka magaalada, kaba sii darane hadday saqiir tahana way dhib badan tahay. Sidaa daraadeed aabahaas mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kaga digayaa in arrinta noocaas oo kalaa aysan qabsan. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo cidaha gabdhuhu ay u shaqeeyaan, gabdhahana saqiirada ay yihiin. Ilaahay ka baqa qofka saqiirka ah, xooggiisa lama isticmaali karo, lama adeegsan karo, ilaa qofku qof weyn oo qaangaara oo shaqada raalli u yahay uu yahay. Weliba qof aan hooyadii iskuu keenin, aabihii iskuu keenin, hadday birdhib kugu sameysa xitaa waa saqiir, ama meel u raacda male. Anaa damiinka ah konta kondora lagaa qaatay, waxaa la yidhi ciddeeda lacag iska sii. Dhibaatooyinka noocaas oo kala, gabar Soomaaliyeed oo waxbarasho u baahan oo weli barbaaran u baahan inaad addoonsataan wax qurux badan ma ahan. Intaasoo talaan waxaan ugu darayaa in xanuunka iyo dhibaatada taagan ay tahay mid guryo fara badan ka jirto, qaar badan oo daawanaya maanta gabdho yaryar oo aan shaqo gaarin ay xoog ku haystaan, afduub ay ku haystaan, sababtoo ah xurba ma aha gabadhu. Marka waxay u marayaan inay xaq iska bixiyaan oo lacag ay hooyadeed iyo aabeed u diraan, laakiin xaqiiqada gabadha afduub aa lagu haystaa. Waana waxaan banaanayn bidiiniyan culimmada weydi kartiin, qofka saqiirka in la adeegsado, la addoonsado wax qurux badan ma ahan. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa dadka ay la joogaan gabdhahaasna haddaba inay waalidiintooda iskaga celiyaan, haddii markaas gabar cidda u dhow aysan ahayn oo adeegana xamili karto, qaadi karto. Waay adigaba gabadhaada ma jeclid, in gobol laga tuuro cid u shaqeysa ma jeclid. Muuqaalkan waxaan jeclaanayaa marka in la sheergareeyo oo meelo badan la gaarsiiyo oo dhegta dad fara badan oo dhibaato ku haya gabdhaha Soomaaliyeed lagu dhibciyo. Waad ku maasan tahay daawashadaada, farxad ayuu muuqaalka ahaa, laakiin waxaan aad ugu xumahay in aan si farxad u hadlin oo aan ka cadhaysanahay weli dhibaatadii gabadhaasi gaartay. Intaan dib ku dhigno waxaan idinka tagaa siyaasi nabadgelyo. Waad ku maasan tahay daawashadaada.